kusoo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadaan ugu cusub taas subscribe saarkan meel ka furta wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo sabti ah had soo galay suuqada xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah barakac xoogan oo ka bilowday balad xawi iyo xiisad dagaal oo ka taagan xadka Soomaali iyo Kenya sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa u safray dalkaasi Djibouti asigoona dacwo ka ah Kenya wararkii ugu dambeeyay xadka labada ciidan oo soo fadhiya wararka ka imaanaya degmada balad xawi ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu ka bilowday barakac ay sameynayaan qaar ka mid ah shacabka ku nool degmadaasi xilli ay xiisad dagaal ka taagan tahay magaaladaasi qaar ka mid ah shacabka oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan inay dushooda ku dagaalamaan ciidamada dawladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo iyo ciidamada wasiir janan iyo kuwa kale oo ku sugan dhanka xuduudda Kenya kuwaasi oo la safan Kenyati iyo ciidamada janan xaafadaha degmada balad xaawo ee laga barakacay ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Qansax Barwaaqo Xashawe iyo Dabad kuwaas oo la sheegay in dadka badi ay ka barakaceen dadku sugan degmada balad xaawo ayaa sheegay in gudaha degmada iyo dhinaca magaalada Mandheera ee Kenya laga dareemayo abaabul dagaal gaar ahaan halka ay ku sugan yihiin ciidamadii horey looga saaray balad xaawo ee Jubbaland xiisad dagaal iyo barakac ka bilowday degmada balad xaawo ee Gedo ayaa imaaneysa iyada oo dawladda federaalka Soomaaliya ay maanta sheegtay inay si dhow ula socoto abaabulka military ee ay dawladda Kenya maalmahaani ka wado aagga Mandheera iyada oo hubaysay jabhadda ay si sharci darro ahayd dalkeeda ugu marti gelisay si xasilooni darro loogu abuuro gudaha Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay inay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad ku soo daad guraysay magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada balad xaawo iyo saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aagga ku yaalla Jubbaland iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa horey ugu eedeeyay madaxweyne farmaajo inuu abuuray xiisad aan lagama maarmaan ahayn si uu dagaalka Kenya uga dhigo olole doorasho ayaga oo isweydiiyey sababta uusan Kenya ugu dhiidhin 4 sano oo kursiga fadhiyay maadaama iminka soo hadal qaaday si kastaba ha ahaatee xaaladda xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa cakiran isla markaasina waxaa laga baqayaa in saacad kasta ay dagaal halkaasi uu ka dhaco dhinaca kale qodobada madaxweyne farmaajo hordhigi doono shirka IGAD oo la shaaciyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Djibouti halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shir degdeg ah oo wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ay kaga arrinsanayaan xaaladda gobolka madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku wehelinaya shirkaasi ayaa madaxda dalalka IGAD hordhigi doona aragtida dawladda federaalka Soomaaliya ee ilaalinta madax banaanida wadamada ku midaysan IGAD daris wanaag xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika madaxweyne farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaadan doona madaxda dawladda xubnaha ka ah IGAD si loo xoojiyo doorka dalkeena uu ku qaadanayo qorshayaasha wadajirka ahi ee heer gobol kuwaas oo ku dhisan wax wada qabsi iskaashi dhaqaale amni iyo siyaasadeed diblomaasiyiinta dawladda federaalka Soomaaliya ee safarka madaxweynaha ku wehelinayay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda mudane maxamed cabdirasaaq maxamuud ergaga gaarka ah ee geeska afrika badda cas iyo gacanka cadmeed danjire yuusuf garaad cumar dhinaca kale aas qaran oo loo sameeyey saraakiishii lagu laayay gaalkacyo iyo ra-iisul wasaare roble oo halkaasi ka qayb galay waxaa maanta koonfurta magaalada gaalkacyo maamulka galmudug aas qaran loogu sameeyey saraakiishii shalay lagu laayay qarxi ismidaaminta ahaa ee ka dhacay garoonka cabdullaahi ciise ee ku yaalla magaalada gaalkacyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo madaxweynaha galmudug taliyaasha ciidamada militariga iyo booliiska iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay aas qaran ee loo sameeyey saraakiishii qaraxa lagu laayay madaxda iyo dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay aaska qaran ee saraakiisha loogu sameeyey magaalada gaalkacyo ayaa wajiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu murugaysan yihiin geeridii saraakiishii haldoorka u ahaa ciidamada militariga weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay koonfurta magaalada gaalkacyo ayaa lagu dilay saraakiil ka mid ahayd taliyihii qaybta 20aad ciidanka militariga soomaaliya iyo taliyihii ciidamada danab qaybta gaalkacyo si kastaba ha ahaatee halkaasi ayay tacsi diiraanyo leh ka soo direen madaxda halkaasi ka qayb gashay xog xasaasi ah ciidamada ka wada tirsan dawladda Soomaaliya oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya dagaal qasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo geystay ayaa ka dhacay xaafada ka tirsan degmada Kaaran ee gobolka Banaadir waxaana ku dagaalamay ciidamada ka wada tirsan kuwa dawladda Soomaaliya sida la sheegay dagaalka wuxuu dhex maray ciidamo military ahi oo degmada ku sugan iyo ciidamo uu watay Cismaan Xaadoole oo mar soo noqday guddoomiyaha degmada Balcad iyo sidoo kale sargaal kale oo magaciisa lagu soo koobay Joore wuxuuna dagaalka ka dhacay agagaarka Kawaanbari ee degmada Kaaran
خسارة دمشق iyo dhaawac bale ayaa kala gaaray labadii ciidan ee dagaalamay iyadoo dad goob joogayaal ahi ay warbaahinta u sheegeen in dagaalka uu salka ku haya dhul halkaasi ku yaala oo la isku qabsaday sida wararka lagu sheegay si kastaba ha ahaatee si rasmi ah looma oga dhulkaasi dadka iska lahaa iyo ciidamadaasi dadka deegaanka waxay sheegeen in muranka dhulka uu maalmahan bajiray balse aysan filaynin inuu dagaal ku qabsan doono xaafadooda iyadoo khasaare dadka shacabka ahi ka soo gaaray dagaalka uu jiro weli wax war ahay kama soo bixin laamaha ammaanka degmada Kaaraan iyo kan gobolka Banaadir iyadoo dagaalada ciidamada dawladda ka wada tirsan ku dhex mara Muqdisho oo muddooyinkii dambe sii badanayay ciidamo aad u fara badan ay magaalada Muqdisho ku sugan ayaa siyaabo kala duwan isku dagaalay isla markaasina baabax iska dhiga si kastaba ha ahaatee xiisadda magaalada Muqdisho ayaa aad u kacsan dhinaca kale galmudug oo shaacisay xuq ku aadan qaraxi gaalkacyo isla markaasina saraakiil badan lagu xasuuqay wasiirka wasaaradda warfaafinta galmudug mudane Axmed Shiraf Falagle oo ka mid ahay mas-uuliyiintii ka badbaaday qaraxi ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay koonfurta gaalkacyo ayaa faahfaahiyay qaraxaasi wasiir Falagle oo waray BBC da ayaa sheegay in xilliga uu dhacay qaraxa uu ku sugnaa gudaha garoonka kubadda cagta ee Cabdullaahi Ciise oo ay ka dhacday ismiidaaminta looguna talagalay in lagu soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mustafa Roble ugu horreyntii wasiirka ayaa ka sheekeeyay sida ay wax u dhaceen isaga oo shaaca ka qaaday in qaraxa uu dhacay wax yar ka hor xilli la sugayay in garoonka ay soo galaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mustafa Qorqor wallaahi jawiga annagoo gudaha ku jirno oo si fiican dadka calamada u ruxayaan lambarkana aad u badan yahay loona dhagataagayo albaabka laga soo gala garoonka ee soo galitaanka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa hal mar aynu maqalnay jug nagu dhow oo qarax ahi kadibna ciidamada bannaanka jooga xabado ayay fureen ayuu yiri wasiirka sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in saraakiisha lagu laagay qaraxaasi ay ku jireen gudaha garoonka balse markii dambe ay u soo baxeen garoonka bannaankiisa si ay u kala hagaan baabuurta una soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha soomaaliya iyo madaxweynaha galmudug wuxuuna xusay in uu soo dhex galay qof isa soo miineeyay saraakiisha haatan meesha ku baaba'day bannaanka ayay u yara baxeen si ay baabuurta iyo madaxda u soo kala hagaan oo markii ay albaabka soo gaareen ay si habsami leh shaqadooda u gutaan marka qof isa soo miineeyay ayaa saraakiisha soo dhex galay ayuu sii raaciyay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka galmudug ugu dambeyntii wuxuu tacsi u diray saraakiishii iyo dhammaan dadkii kale ee ku dhintay qaraxaasi isaga oo hoosta ka xariiqay inay haatan wadaan baaritaan dheeri ahi xaaladda magaalada gaalkacyo ayaa maanta degan waxaana bandow lagu soo rogay koonfurteeda iyadoo sidoo kale lagu wado in dhaawacyada daran loo soo qaado magaalada muqdisho dhinaca kale wafdi ka socday dowladda malaawi oo gaaray magaalada hargeysa wasiirka arrimaha dibadda waddanka malaawi francis kasela ayaa soo gaaray magaalada hargeysa deegaanada somalilan iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha cigaal ee magaalada hargeysa waxaa wafdiga ku soo dhaweeyey wasiiro ka tirsan somalilan saraakiil iyo madax kale oo ka tirsan somalilan wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in wariyaasha loo diiday inay duubaan wafdiga warbixinna ka diyaariyaan waxaana la geeyey xarunta madaxtooyada somalilan ee magaalada hargeysa wasiirka arrimaha dibadda waddanka malaawi ayaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha somalilan ayna ka wada hadlaan arrimo dhowr ahi walow somalilan faahfaahin ka bixin ujeedka safarkiisa somalilan ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay isku dayeysay inay xiriir la samayso qaar ka mid ah dalalka afrika waxaana dhowaan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdisafar uu ku tagay kenya uu heshiis la saxiixday kenya uhuru kenyatta si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya malaawi xiriir kamiyay u goynaysaa ayadane